إلهي يا مهد إسكاله ومانتا نوسورة قليي إنا نقوب جوغ ونغرنا ونسو حرنو دفع دي أفراد عيدا مدى بوليسكا دولة دهير شبال له مانتا عيدا مدى نحرينا نسيدة تالي وانو حرينا تاوبركا وسيدة تاليه وشيغانا وا عيدا مدى دراويشتا دولة دهير شبال له وحانو مهد عدنا يا سراكيش عيدا مدى تاوبرتاي iyo macallimiintii iyo ciidamada tababarka muddo dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraaya daruufa kala duwana waan u mahadcelinayaa aad iyo aad u mahadsantiin tale waa idinku amaanaya in ciidamada dadka dhalinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin tababar loo sameeyo runta waad ku mahadsantihiin dhalinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo waqtigooda iyo dhigooda ba inay u horaan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan waad ku mahadsantihiin maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka aad mid ka duwan ayaa idin bilaabanayso runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo ku jira nimankii khawaarijta ay ummadan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xureeyay intiisa badan waxaa la gelaa hadii ilaahay raalli ka noqdo phase 2 amba qaybti labaad ee dagaalka la gelaya waad ka qaad qayb qaadan doontiin hadii la raali ka noqdo laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgalada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka loogu xurayahay u diyaar garooba mar labaad ee mar saddexaad waa amaan aruntii saraakiishii tababarkan idin diyaarisay iyo macallimiintii waxay idin bartay aad iyo aad u mahadsan yihiin idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiina u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa idinkana waad ku ammaanantiin maanta laga bilaabo tababarka waa idiin xiran yahay waxaa idiin bilaabanayo difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen aad iyo aad u mahadsantiin.